maamulka shirkadda asli mayd ee magaalada berber iyo odayaal si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa waxay ka cawdeen maalgashi ay sheegeen shirkadda asli mayd ay ku sameyn lahayd degmooyinka xagal iyo laascid leeyna uu hor istaagay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay guuta Cabdullaahi Fadil Iimaan waxaana ugu baaqeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu arrintaasi wax ka qabto salaatu wasalaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam halkan waxaan runtii ka sheegayaa anigu ku hadlaya wakiilka shirkadda asli mayd ee gobolka saaxil runtii waxaa jirtay sidii dadku uga bartay inaan u soo helay gobolkan saaxil barigiisa gaar ahaan qaybta faleenka malmalka iyo beeyada suuq u soo helay annagoo suuqa aan u soo helayna runtii dooninay ayna dheerayd gargaar bixiyayaal iyo mulkiilayaashii iibsanayay oo ajnabiya runtii sifaha sharciyana ku socday Soomaalilandna ku soo galay gobolkana ku yimi hadday tahay tii arrimaha gudaha tii xabkaaya faleenka tii ganacsiga warqad dii muxuu ahaayey dalka ay ku joogi lahayeen ama wax ku iibsan lahayeen ay u dhammayd sifa sharciyana ku joogay marka ay soo gaadheen gobolkan saaxil runtii waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Fadil Iimaan taliyaha booliska markii horena nagu soo daray runtii askar ujeedada uu qabsadayna sifa sharci may ahayn haddii uu qabsadayna dadkii runtii ay gargaarka u sideen ama wax ka iibsan lahaayeen waxayna weydiiyeen ujeedada dee ay nan u baaqanay ama dhibaatadana heshay marka waxaan u sheegaynaa inaanay wax kala jirin ee hawshaasi ku ekayd taliyaha booliska oo qura marka runtii dadku isaga u gudbin doona ama dowladdeeda fahmi doonta ama dabageli doonta dee aanan uga fadhinaa Cabdi Maxamuud Qaloonbi aana afhayeenka guddiga guud ee Garadag waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin mudane madaxweyne shirkadda asli maydi waxay waddanka ka sameysay Soomaaliland horumar iyo dhaqaale kadib waxay go'aansatay in ay maal geliso degmo ee ka tirsan gobolka Berbera ee bariga jalanka ciidanku ma u geynin booliis ma u geynin gaadiid waxaanu ku tilmaamay iminka markii uu joojinayay maalgelinta dadka loo adeegsanayay inuu ku tilmaamo nabadgelyo darro nabadgelyadana waxaa ilaaliya dadka shacabka ee degan deegaanka waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha in labada degmana ciidan iyo gaadiidba la keeno ilaaliya nabadgelyada oo la shaqeeya dadka deegaanka arrintaa uu jana ku kacayna aanay dib u dhicin fargelinta maraan ku sameyn maalgashiga ay sameynayso shirkadda asli maydi waxaan nahay odayaasha ka tirsan gobolkan saaxil guud ahaan markaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha baan idinka warrannay gobolkan gobolkan guud ahaan nabadgelyo ka jirta odayaashu idinku sheegeen aan idinka sheegaynaa in shirkad Mareykan laga leeyahay oo maalgashaynaysa frameka iyo xabkaha oo ay wadde shirkad asli maydi ku timna sifo sharciya dalka oo ka haysatay wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda ganacsiga ururka beeyada oo ula socdayba maareeyaheedii in taliyaha booliska Fadil Iimaan uu ku joojiyey magaalada Berbera siba aan u aragnay siba khaldan inay tahay oo meel la ka taagani ma jiraan waddankana waxa weeye deyn horumar iyo in uu xelo oo dadku hor u dhaqaaqaynu ayaynu wadnay marka dadku markuu dee waxoogaa helay in waraabayaal lagu soo rujiyeeyo oo la yaado halkana waraabayaal marayeen taa macquul maaha marka dadka lillaahi wa rasuulaha loo sii daayo ha shaqaysteen wixii maalgelina wixii khaladaad ha la qabtaba haddii khalad ma jiro dee khaladka halkiisa la isku hortaago laakiin waxaan leenahay war dadka ilaahay wada meesha wuxuu waxeeyay risq ay isugu soo hagaajiyay hay'adu u yimaadeen wax maal gelinayaan tii hal day marka uu horay wasiirka arrimaha gudaha arrintani waa arrin soo noqnoqota oo u taal in mas-uuliyiintu qaarkood ay adeegsadaan waxaan loo baahnayn oo markaa jirin ama waxba ka soconayn waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Fadil Iimaan Muuse Biixi Cabdi meeshan waxa weeyaan dhulkii lagaa doortay ee lagu yidhi waxqabadkii wuu naga go'ay waxa weeyaan dhulka xijiga ku yaala ama beeyada la maal gelinaya waa dhulkii khudbadooda aad ku aragtay ee ay ku yahay waxqabadkii hore wuu naga go'ay ka dambaana laga bilaabaya koob noo ah waxa weeyaan dhulkaasi shirkadda asli maydi waxay ka caawisay abaarihii jiray
wacyigelinta la soo maray waxa weeye waxa xaq u yeelatay cid kasto ay keenta inay mudan tahay in loo sii daayo oo ay wadanka wax u qabato waxa weeye waxaan leenahay arinta in baaris loo diro oo sifa sharciga la waafajiyo ha taliya shalanka bilayska basar fadal iimaan waxa weeyaan war nabadgelyadii hargeysa ayaa ciyaal shiidayaali waxa weeyaan laadeen shirkadaha dhulka maraya ee dadka maal gelay ee wax u qabanaya ee abaaraha ka kaabaya ee haddii la beedkeeda leeyahay wax qabanaya yaa inaad ifiso maaha arrintan la baadhisa loo diro sidaasaan leela mubaarak nirig telefishinka caalamiga star tv magaalada berbera